iyo caafimaad tiimamkaas 10 kamid ah wali hadda way jiraan daatadoodu looma soo noqon laakiin inta daatadoodu soo noqotay 43,000 oo qof ay maxaan ku raadayay dadkaas soo arkaan soo daaweeyay maanta tiimamkan kooxahan aan dirayno oo 26 ka ah waxay u qaybsami doonaan sidaan aan soo sheegi doono gobolka bari 3 kooxood baadaya gobolka Gardafuy 4 baadaya gobolka Karkaar 3 baadaya gobolka Nugaal 3 baadaya Sanaag 2 Hayraan 2 Cayn 3 Sool 2 Mudug 4 tira markii la sugayo waa 26 kaas oo isugu jira sida hadda la sheegay tiradooda ay dhammaan doonto 104 waxaan rajaynaynaa in ay doorka ay leeyihiin sida maalinta aan furayna baan u dardaaranay ama ha noqoto dadka ay arkayaan waxtarkooda ama ha noqoto sabalayga ay sidaan beeqaamintooda iyo dayaca ilaalinteeda in maxaan ku raahdaa timo ku filan ay yihiin tababarka ay qaateenna oo ahaa mid u sahlaya hawlaha ay soo qabanayaan taa waxa feerta la waxaan soo wadnaayo hadii la badno aan maalinkeeda wali ku jiraa in tiimamkan ay la shaqeeyaan tiimam kale oo nutrition in la raaciyo oo kuwii awal ku jirayna kuwa hadda lagu lamaansho wixii ay markaas galdalool ka jirtana aan UNICEF iyo anagu hadii la badno aan qorsheeyno sidii tiimam loo raacin lahaa madaxweynaha dadka diyaar waxay u yihiin maanta shaqo maxaan ku raahdaa inay dumadooda soo gargaaraan waxaan kugu soo dhaweynayaa kelmadda tiraahday dardaaranka soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم دمان كسوق القرياشة مناسبة كنتي مهمة oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka wasiirka iyo wasiir dawladda iyo madaxda kale ee wasaaradda shaqaalaha runtii diyaarka u ah inay yani qabtaan shaqo muhiim ah oo ahayd shaqadii iyaga looga bartay waxaan salaamayaa UNICEF oo qayb ka ah runtii shirkan isaga ah waa Derek iyo Majid oo labadooduba ay halkan fadhiyaan maanta iyo shaqaalaha UNICEF Puntland meel kasta ay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka ugu horeysa intaan hadalkayga u gudbin cudurdaar baan ka samaynayaa waan soo daahay laakiin shirar aan lahaan baan ku soo daahay runtii guddida joogtada ah oo iyaga laftoodu ka hadlayay hawsha aad xalkan ku haysaa lafteeda iyo xaaladda guud ee abaaraha ay la tahay waxa ugu badan guryaha dhexdooda xafiisyada maqaaxiyahan hadda fadhi ku-dulka bariga waxaan jiray waa arrinta keliya ugu culayska badan ee aynu ka wada hadalnaa hadda waxa weeye abaarta baaxadda ay leedahay wixii laga qabtay iyo wixii la yeeli lahaa waxa weeye taas un bay ahayd waxaanu ku daahnay iyaguna ay daneynayeen isxog waraysi iyo meesha xaaladdu marayso يوم بحيد تايدا وين كعدم دارنيا طلبات وحاول حجنا يا كنتي إنا إذا كم هالعليا كوزارة أحان حوش المهم كأدل هو هيسا ورنتي وحلا قرين كريا عن هاي أنا بو بشي مارس بانما نيليا بحيد سعودار كي يقول ري وحنكبل أبي دمريو إلى يوسكر أيها سعودي waxay la socday muxuu David oo UNDP ahaa iyo shaqaalihiisa goob kasta oo aan tagalan waxaan idinku bishaaraynayaa inaan ugu tegay tiim wasaaradda caafimaadka Puntland ah oo laba shay ka shaqeynaya mid nafaqayn bay ahayd hay'adaha la shaqeynayay ama Save Children ha ahaato ama UNICEF ha ahaato cid allo cid kala shaqeynaysay waa waajib waana mudan yihiin runtii in la magacaabo loogana mahad celiyo laakiin waxaan qirayaa shaqo muhiim ah oo 3 jibaaran ama 4 jibaaran oo wasaaradda caafimaadka goob kasta oo aan tagay inaan ku soo arkay waana idinka mahad celinayo
waxaan kaloo dhawaan u baxay isagana safarkaas safar lamid ah waxaan ka bilaabay Burtinle ilaa iyo Saaxo ayaan baxay waa mid kale oo waa bushaaro labaad goob kasta aan tagay iyadoo cudurrada guud iyo nafaqeynta oo runtii nafaqo baahsan ama malnutrition baahsan aan aaga ku soo arkay iyo cudurka shubanka oo ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku inaanu ahayn daacuune shuban ay keentay abaartu inuu badidiisu ahaa ama yahay kulligii runtii dad badan baa ugu dhintay khaasatan dhulalka aynu iska gallo dowlad deegaanka Ethiopia Soomaalida Ethiopia dadka ka imanayay runtii shuban fara badan ayay la yimaadeen shubankaasina deegaanka markay yimaadeen dee uu kolley uu iska faafaya iyadoo cudurradan oo kale ay loogu yaqaan ama lagu bartay in xilliga abaaraha ay iskaba dhacaan laakiin waxaan dadka ummadda reer Puntland ugu shaareynaya in la xakameeyay cudurrada waxa weeyaan wixii iyagoo markay yimaadeen dee dhintay waa dhinteen Allah u naxariisto laakiin cudurrada sidoodii intoodii kale waa xakamaysan caseski ugu dambeeyay aan ka helay waxay hayaan 2 qof oo saaxa ku geeriyooday iyo 1 qof oo cayn ku geeriyooday waxaa garan kartaa sidii u xakamaysan tahay markii horena dee dhowr iyo 10 waxaan u maleynayaa wasiirkuna waa noo sheegay 13 isu duwihiina waa joogaa oo buuhoodlaaba ugu farbadnay waxa ku geeriyooday shimanka isaga imikana waa xakamaysan tahay laakiin waxa weeye faanoole farqama qodna weli abaartiina waa taagan tahay cases cusub oo ka imanaya dowlad deegaankuna waa ay jiraan laakiin waxa ilaahay mahadiya goob kasta oo laga soo galiyaba in wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha sida tooska ah ula shaqeeya ee kala shaqeynaya nafaqeynta iyo daawada oo UNICEF iyo aan ka taabanayo Save Children in ay ku sugan yihiin goob kasta oo looga baahan yahay ay joogaan cirif ilaa cirif in wasaaraddu ay joogto shaqadeediina ay gudatay boqolkiiba boqolla horena waa u idhi imikana waan ku celinayaa khayr Allah idin siiyo waajibaadkiinni asaasiga ahaa waad qabsateen waxaan dareemayaa iyadoo taasi jirtay maantana inaan idinkala soo qayb galo 26 tiim oo cusub oo ka kooban 104 qof ka kooban oo ku baahaya dhammaan gobollada Puntland ku baahaya oo